ma waxaan inuu doodo xuquuqda duurjoogta iyo ilaalinta deegaanka Soomaaliland ayaa xabsiga la dhigay maanta kadib markii ay booliisku ka qabteen magaalada Hargeysa. Waxaanu ku xidhan yahay xarunta ciidanka dambi baarista ee CID-da ee magaalada Hargeysa. Xadhigga Cabdi Cali Jaamac ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland kadib markii uu dhowaanahan u hadlayay 8 harimacaad oo lagu xanaaneeyay magaalada Hargeysa oo uu sheegay in wasaaraddu u dhoofinayso dalka Koonfur Afrika. Talaabada wasaaraddu doonayso inay xayawaankaas ku dhoofiso ayuu Cabdi Cali Jaamac ku tilmaamay. Mid ka hor imanaysa sharciga ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka Soomaaliland ee baarlamaanku ansixiyay madaxweynuhuna dhaqan geliyay. Gudoomiyaha Ururka Ilaalinta iyo Daryeelka Duurjoogta Soomaaliland ee Saabo, Mahad Faarax, oo warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyay xadhigga Cabdi Cali Jaamac. Waxaanu yidhi: waxa weeye saaka waxa xabsiga loo taxaabay Cabdi Cali Jaamac oo ah nin muwaadina oo u ololeeya ilaalinta duurjoogta Soomaaliland. Waxa weeye Cabdi Cali wuxuu ka yimid dalka Maraykanka, waxaanu uga yimid dalkaasi inuu ilaaliyo ilaalinta, waxaanu dalka Maraykanka uga yimi inuu ilaaliyo duurjoogta Soomaaliland iyo weliba dhirta qoyan. Waxa weeye xadhigga Cabdi Cali anigu waxaan u maleeyaa inuu salka ku hayo wasaaradda deegaanka Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku eedeynayay inay waddo 8 hareemacaad oo ay dalka ka dhoofinayso, kuwaasi oo ay geynayso dalka South Africa. Hareemacaadadaasi oo ahaa hareemacaddo laga soo qaaday dad shicib ah, isla markaana maxkamaddu ay xukun ku riday gawaadhidoodiina lala wareegay, iyagiina jeelasha lagu riday. Marka Cabdi Cali wuxuu wasaaradda deegaanka lahaa xeerka duurjoogta Soomaaliland ee 19-aad oo ah xeerka halkaa ku yaalla oo mamnuucaya ugaadhsiga duurjoogta nooc kastoo ka mid a iyo dhoofinteeda iyo goynta dhirta qoyan. Xeerkaasun buu lahaa wasaaradda deegaanka Soomaaliland ilaalaha ka bixinay. Waxa weeye xayawaanka haddii dad laga qaado oo lagu xukumo oo ay sharci darro ku ugaadhsadaan, hantidoodana la wareego, maxkamad la saaro, dee waxa weeye wasaaraddu xayawaankii ammaanada loogu dhiibay ilaalinaysay in iyadii ka ganacsata meesha ma taallo. Arrinkaa waanu cambaaraynaynaa, aad iyo aad ayaan arrinkaa u cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay xadhigga Cabdi Cali Jaamac, Cabdi Cali Gadhle waa lagu degdegay, ninkaasi muwaadin buu ahaa dalka aan lacag ka qaadan, waxaanu xaq u lahaa in abaalmarin la siiyo isaga. Geesta kale, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland oo warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiyaan ayaanay wax jawaab ah ka helin dhinacooda kadib markii wagaasimaha guud ee wasaaraddaas Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude oo wariyaashu xarunta wasaaraddaas kula kulmeen maanta uu si cad u diiday inuu wax jawaab ah ka bixiyo sababta ay u xidheen ninkan dhowrista duurjoogta u hadlayay. Ma jirto maxkamad amartay xadhigga lagula kacay Cabdi Cali Jaamac, balse dhowaan ayuu sheegay inuu maxkamadda u gudbinayo dacwad ka dhan ah tacaddiga xayawaanka iyo sharci jebinta ay wasaaradda deegaanku ku kacday sida uu ku dooday marar kala duwan. Inkastoo wasaaraddu ay hore u beenisay jiritaanka harimacadka la dhoofinayo ee uu sheegay, haddana waxa uu Cabdi Cali soo bandhigay 8 harimacaad iyo goobta lagu hayo oo u warbaahinta la wadaagay, isla markaana qaarkood warbixinna ka diyaariyeen. Cabdi Fatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.